madaxweyne ku xigeenkii hore ee Soomaaliland Axmed Yuusuf Yaasiin oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu soo dhaweeyay kulankii dalka Jabuuti ku dhaxmaray labadii wafdi ee ka kala socday Soomaaliland iyo Soomaaliya. Madaxweyne ku xigeenkii hore ee Soomaaliland Axmed Yuusuf Yaasiin waxa uu tallaabo wanaagsan ku tilmaamay in waqtigan ay wada hadal u dhaxmaro Soomaaliland iyo dowladda Soomaaliya, isagoo sheegay in muqaddas tahay qaranimada Soomaaliland. Isagoo arrimahaasi ka hadlayna waxa uu yidhi: maanta waxaan oo Cabdiraxmaan Cali ka wakiila, waxaan doonaynaa halkan inaan ku leeyahay erayo kooban oo ku saabsan aragtideeda shirka Jabuuti ee Soomaaliland iyo Soomaaliya ku wajahan, iyo inaan wax ka yidhaahno way ku habboon tahay maadaama ay wejigii hore soo gabagaboobay. Marka horta waxaan hambalyeynayaa wafdigii Soomaaliland uu watay madaxweynuhu oo waajibkoodii qaran gutay, qadiyadii Soomaaliland si fiican uga hadlay, aadna u saasaafay, waxaana ka tegin. Waashi qaran bay gubtay, eegay guteen, ilaahayna galkooda ha galo, halkaana ka sii wadaan. Taas waxa weeye waxaan watan habeeyadan waftigii madaxweynuhu watay. Mid kale waxaan balyeynayaa shacabkii Soomaaliland baa lixdankii qasbay siyaasiyiintii oo halkaa yidhi without shuruud ku gala markii 54-kii la bixiyey safe area ama kii ka shanaad ee la siiyey Itoobiya ay soo baxday, halkaana carar weyn Soomaaliland ay ka kacday. Dabeedna in xoog lagu doono dhulkii Soomaalida oo dhan ayay gateen shirka Soomaaliland. Marka taa waan ku hambalyeynayaa. Waxaan kale ku hambalyeynayaa inay u sheegeen arrinku inuu yahay qadiya shacbiga, inay u sheegeen siyaasiyiinteenna kuwa halkan jooga iyo kuwa jooga Soomaaliyaba inay u sheegeen oo ku Soomaaliland inay u sheegeen arrinkan aanu ahayn qadiya siyaasiyiin ay wato uu yahay qadiyad ay wato shacabka Soomaaliland. Iyagoon ku hambalyeynayaa, waxaan leeyahay shacabka Soomaaliland haye shaqo qadiyadiina isu garab taaga, wax walba wax ku noqonayaan uun ugu dambeynta wax ku noqonayaan gacanta shacabka oo kala dambeeya kana kulul ayay qadiyadu maraysaa. Waxaan soo qaadanayaa bato u fudud ee aan naxli reebin. Kow, Soomaaliyadu inay garwaaqsato in Soomaaliland ay ahayd waddankii lixdankii u yimi iyagoo calankii wada oo wax walba wada oo bilaashfudku kula midoobay. In saabta loo wada hadlo oo ay aaminaan waa inay aaminaan Soomaaliya inay lixdankii u tagtay iyaga oo Soomaali weyn raadinaya. Marka sidaa loo wada hadlo oo miiska loo soo wada fadhiisto, dowlad u timi lixdankii oo Soomaaliland oo Soomaaliya la hadlaysa oo dabeedna ku shuraakoobay dowladdaas si looga meelo dhaliyo shan Soomaaliyeed, halka haddii hadalka laga bilaabo ay taa aaminaan oo ay taa miiska la yimaadaan, wax badan baa furmi doona. Wax badanna waa lagu heshiin, caafimaadna waa laga qaadi. Mid aan ku darayaa Soomaaliya waxaan sheegayaa war cala bar qaadanay tawxiid leh oon degayn, calana aanu hoos iman, calan kalena ma hoos imanayo calankan. Haddii madaxweynuhu dhinto la dejin maayo, haddii waxba dhacaan la dejin maayo, horta kaana ku biicabo calankaana cidi ma dejin karto. Taas waa qodobka u horeeya ee aan isleeyahay maraba ugu naxli yar yahay Soomaalo isfahanta oo wax kala qaadata oo wada hadasha oo waxay lahaayeen nin walba wixiisa qaato. Dabeedna sidaa lagu raadiyo shantii Soomaaliya dul loo raadiyo. Maxamed Yuusuf Iimaan, Bulsha TV, Hargeysa. Shirkadda Dahab Shiil waxay macaamiisheeda meel kasta oo daafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda ama balse goobahooda shaqo ay heladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adigoo isticmaalaya appka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha lagu soo dira ku heli kartaa adeega eDahab.